xil dhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta booqday suuqii gubtay ee Waheen. Xil dhibaanka ayaa dalka ka maqnaa markii uu suuqani gubtay, waxaana halkaas ku qaabilay guddida suuqa Waheen. Xil dhibaankuna waxa uu indhihiisa ku soo arkay xaaladda suuqaasi. Runtii maanta waxaan joognaa suuqii Waheen. Halkaa dhex joognana waad arkaysaan. Waan maqnaa runtii intii ay dhibaatadu dhacday. Haddana maanta waxaan ku joognaa guddidii Waheen ee gacanta hawsha gacanta ku haysay, iyo kormeer aan ku jirno oo debel hawshii halkii aan imaraysay, iyo xog iyo xoogaal baan runtii maanta halkan aan u nimi insha Allah. Marka hore de waxaan taasi u dirayaa ummadii halkan ku gacsan jirtay, xoolaheedii iyo xoogeedii iyo tacabkeedii baa runtii ku leeday. Waana amar Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keenay. Marka waa inagu samirnaa. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa runtii, oo aan ugu guwaabinayaa guddida gacanta hawsha Waheen gacanta ku haysa oo Cabdiqaadir guddoomiyaha u yahay, oo runtii hawl aad u weyn oo baaxad leh iyaguna qabtay oo dadaalay, oo intii qof halkan ku gaacsanaysay amba kii cadeelaha iyo kii ugu hantida badnaaba liiskareeyey, oo runtii daata u sameeyey oo gacanta ku haya, kala qorsheeyeyna hawsha badan ee gacanta ku hayaana guddida guud runtii ay kala shaqeynayaana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan halkan taasi ugu dirayaa kala dadkii dee ku gaacsanayey, oo Ilaahay uga baryo subxaana wa tacaala inuu ciwad khayr qaba insha Allah Ilaahay siiyo, waana helayaan ilaah idinkii. Tani waxay xusuusinaysaa markii dalka lasoo galay, tabta iminka guryahaasi saas ay yihiin iyo si ka daran bay runtii ay ahayd, iyadoo aan amina jirin, nabadgelyo aan jirin, dowlad aan jirin, ayaa haddana dee runtii maanta daaraha dhaadheergiisa lagu dhistay. Amniga iyo dowladnimadaasaan runtii maalinba ninba dee meel hantidiisu gaarsiisneyd baa lagu gaadhay. Ilaah waxaan ka barayaa dadka halka hantidooda ku baabaaday inuu ilaah wax ciwad khayr qaba ilaah ugu bedelo. Waxaan kaloo halkan aan hambalyo uga dirayaa maayarka iyo golaha deegaanka, iyo runtii muxuu ahaayey guddida guud ee runtii iduna gacanta ku haysa ee wasiiradu hogaaminayaan oo iyaguna dhexda xidhay. Waxaan kaloo hambalyo uga dirayaa madaxweynaha oo runtii isagu dee qayb lahaa la ka qaatay, iyo ganacsatada reer Soomaaliland oo iyaguna hantidoodii bixiyey. Iminkana dee juhdi iyo dadaal ugu jira intii bixisay iyo inta soo wadaba, Ilaahay halkii ka soo saaray wax khayra baa Allah ugu bedelo. Waxaan mahadnaqaya xil dhibaanka oo inaga maqnaa in markii ay dhacday mashaakilkani kolley shalayna waddanka soo gaaray daraad, isla maantaba nagala soo qayb galay hawshii aanu gacanta ku haynay. Xil dhibaanku Cabdinaasir aad iyo aad buu mahadsan yahay dareenka uu muujiyey iyo damqashada uu damqaday dadkiisa. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Ilaahay idinkii jisaayigadana Ilaahay baa siin doona. Annaguna dee kolley sidaa nagu ogeydeen hawshii maan weli gacanta ku haynaa. Maanta waxaan filayaa inay tahay 6-7 maalmood ama 7 midkood inay tahay maalintaasu. Weli maalinii habeen maanaan rawaxana sidii maan u joognaa. Runtii hawshu meel fiican bay noo maraysaa. Dadkii 499 waan diiwaangelinay. Intaasi kadib, xil dhibaanku waxa uu harimo sharafeed u sameeyey guddida suuqa Waheen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlay afka guddida suuqa Waheen, waxaana u mahadnaqeen xil dhibaan qodax iyagoo ka warramay halka howluhu u marayaan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa dareenka wanaagsan ee nala qaabatay. Xil dhibaanku isagoo xarama ku maqan bay shilkan u dhacay oo magaalada dab ku qabsaday. Shalay buu yimid sidaanu xogta ku helay. Isla maantaba wuxuu soo booqday dhulkii ay masiibadu gaadhay. Booqashada dabadeedna dee waa kan guddidii maxaan kuraasna soo booqday ee guddidii u yeedhay qada sharafta u sameeyey. Marka xil dhibaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dareenka wanaagsan ee nala qaybsatay waanu kaaga mahad celinaynaa. Meel fiican bay marayaan, meel fiican bay marayaan. Dadkeena waa la diiwaangeliyey, intoodii badnayd waa lagu wareejiyey dhaatadoodii iyo maxaan kuraada wixii maxaan kuraa khasaare gaadhayba guddida qaranka waa lagu wareejiyey. Kan waxaa fadhida guddidii xubnaheedii oo dhan, guddidii bacadlaha, guddidii waa bacadlaha Waheen,
وكوبان إلا سيدات غيوات بعضه وصدح لبا ميروضا بخارتي تبتم لياسي هيرب له قطرد له تدخال كفردين تاسي كوبي دمان واتدكي وحيلت كسو قردي مصيبة دي طبكي تدكا كوتي داسي وحيو حل سارين أما يكو هولاين إلا مالنتي أي مصيبة دا سدعضي أي تر إلى هاي أي وش غير يين تدكي أي دباتة سكاردي وايو أنا قول حنا هاي قدي تبرع تبرع دت قوة وش قين إسا إن بح نوم شهارة أو نو وحترى أو نو دقة قف كنو دعية قف كنو مهندقة هذا قونا مهندق يدعو يولي بقدر تسوق هاي درتها ورت مرة بعد ما نو كو مهندقنا إلهي ما هذا كوب الله هذا قنا مرة بعد ما نو كو مهندقنا أرت حلبان كهادي أتبارك كو مهندق يا رنتي وحوي وحلبان شعبي جي سلط درينه وينو وين وقت جاء بارو ودنا كاي كده عين يجع أنتي بلار نيدو كو جيستي ما أنتنا مركي ودنا كاو كسر نقضين ودتكي دباتي دقاردي إن ومحو هاي لدرين نقضوا ولا فريستو محاد قبطاين هذا رنتي واتي أنا وقبرنا وكم هتسي هاي إن هذا مدك هاي دبتوا كتير تاوي حوية إن رنتي وحوية السوق أنا ورنا نيمك هو وحريه ما دام السوق وحريه هاي وحوية وحي نقرن سائن دبتي أنا يسي تجنا توا يسي بلارته دت كنا وح الدنيا رو لا ترى وح كفي عن إن محو هاي هلال ملا كوجن عصدان oo muxuu hayaa ay wax yar ay hayaan ay la fariistaan runtii taasi hadii ay imu weydo waxay noqonaysaa inaanay wax waxba aanay tarin wax kasto oo dadka la tara waxaan leeyahay hantidan balaaran ee imika muxuu hayaa insha Allah qorsheeda lagu jiro in la soo dadajin baan horta runtii aan oran lahaa waayo waxay ahaayeen isku dulnool anigu duucan raacinaya xildhibaanka labaan ugu duceynaya ayo arinta iyada arintu kugu nooladay adigu kuma noolide arinta Ilaahay ku toosiyo iyo tawfiiq iyo taladaba wajigaaga ikraam sadno soo ixtiraamtay iyo si ka badanba Ilaahay ku ikraamo waxaad intijaa halka digtiya halka ku tashataba meel wanaagsan Allah kaaga dhigo waxtarka ummada u geysanayso miyey magaalo Ilaahay adigana barwaaqadeeda adduunyada iyo aakhiraba ku siiyo awlaadana waan kugu duceynayaa awlaadadana qaaran facle Allah ka dhigo ummada iyo adigaba ku anfaca ugu dambeyn waxa halkaas ka hadlay xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Ismaan Qoda waxaanu halkaas ka ballan qaaday inuu la shaqeyn doono gudida suuqa waheen alxamdulillaah maanta nasiiba leedihiin dadkiini iyo dalkiini iyo ummadiini ba dhex joogta waxa jirtay mar aan guriyaha Soomaali soo eegihiin ay ka darnaayeen oo dad iyo dal iyo dawlad iyo wax noo jiray ayna jirin ay jirto shalay in soo wada gal oo qaxooti ka wadanay maanta umadeeni oo dhisan oo wax istareysa oo isku jilcsan wax tareysa ayaa runtii Ilaahay idinku soo beegay marka hortu meel wanaagsan baranaayo hortu qalbiga wanaajista waxna waayay meesha Ilaahay idinki runtii taan maanta idin la maxweyn dareenkaas inaad la qaato idinkana tacsiyadeeyo hawsha halka aad soo gaarsiiseen gudidiin is xil saartayna aniguna aan idin kala si anba qaado Ilaahay idinki subhana taala oo wixii aad ku biiri karo bedda albaab dowladaha iyo mid gudi iyo mid gudeyd ba inaan wixii idin la qaban karaan ugu nahay insha Allah aad la qabto walaalayaal wax badan baa qabsomay waxa ugu muhiimsan in la diwaan geliyo dadkii hantida ku burburtay oo maanta la garanay qof walba wuxuu ka burburay iyo wixii kaga baabay la garanay taasa wax loo dhigaaba aan jirin wixii kale waa fursado iyo muxuu hayay iyo dadka wixii ka baxay xil soo gaarsiin laha taana gudiyalba wixii saaray haddaba waxa jirta in kadigina waxa inaannu gaab iman oo aanu waqti kulumin inta dadkii wax la soo gaarsiinayo la diwaan geliyo iyo inuu suuqa xidnaado inaannu gaabkaasi aanu iman ba muhiim oo in buuxino ta horta ugu muhiimsan maanta horta oo si markaa dadkii dhaqaaliis u soo kaco oo qofkii meel meherad yar lahaa haddii dib u haabeysan intuu haabeysto oo dadkii ku sii dul nooladna ku sii dul noolaato oo marka tacmiirkii iyo muxuu ahaa shaqadii ay soo noqotaa saamaanta ugu muhiimsan waana shaqada ugu badan ee maanta dad gudidan iyo gudida kala ba runtii laga rabo anuuna taasan ku daba geli doona Ilaahay idinki insha Allah billaahi Muhammad Mir Qursame Aerial TV